السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبين ونكسن داود الكسر داود وركي هبين ما قد بدأ قدر كورونا وركي عواد كده ودون وحكمدا. وزيرك waxbarashada qarniga tababarka xirfadaha ayaa waxa uu ka hadlay sanad dugsiyeedka cusub 2017 dalka Birma ayaa waxa lagu soo waramayaa in xiriiq qaxooti laga furay waqooyi galbeed dalkaasi. qodobada iyo qodobo kale ayad warka caawa ku maqli doontaan. bismillaahir rahmaanir rahiim. wasiirka waxbarashada qarniga tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxmuud oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka waramay galitaanka sanad dugsiyeedka sanadkani waxaana yidhi wasiirku sida tani. Rahmaanir rahiim. Mes chers compatriotes, demain dimanche 10 septembre, les enfants de la nation sont appelés à reprendre le chemin de l'école. muwaadiniinta waxaan u sheegayaa maalinta beritola oo axada 10 September dhalinta qaranka waxa ay dib u bilaabi doonaan wadada waxbarashada kadib markii laga soo laabtay fasaxi xagaaga iyaga oo beritola galaya dhammaan dugsiyada hoose dalka ee sanad dugsiyeedka cusub ee 2017-2018 maalin kadib maalinta Isniinta 11 bishan sidoo kale waxa ay gali doonaan waxbarashada sare ee secondaire-ka beritola waxa diyaar u ah ilaa 100,000 oo caruura inay galaan dugsiya oo ay ku noqon doonaan fasaladooda iyo guud ahaan iskoolka. talaabadii ugu horeysay ayaa waxa ay ahayd xagga aqoonta iyo waxbarashada waxaana aan qaabilnay sanadkan isqorista sanad dugsiyeedka cusub ee fasalka koobaad taasi oo si wanaagsan u dhacday waxaana loo diyaariyay macallimiintii iyo waliba maamulayaasha dugsiyadaasi. sanadkan sidoo kale waxa aniga oo doonaya inaan ka faa'iideysto munaasabadan qaran waxa aan jecelahay inaan iraahdo anigoo ugu hambalyeynaya sidoo kale waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda iyo maamulayaasha dugsiyada sanad wanaagsan ayaan ka leeyahay sanad dugsiyeedka cusub sidoo kale waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan kormeerayaasha waxa aan leeyahay sanad wanaagsan iyagana sidoo kale madaxda adeega hawlaha iyo waliba agaasimayaasha guud iyo dhammaan dadka kale ee dhanka maamulka iyagana waxaan leeyahay sanad wanaagsan sidoo kale farsamo yaqaanada iyo dhammaan hawlaha maaliyadda iyo dhanka maaliyadda ayaa waxa aan leeyahay iyagana sanad wanaagsan ururada kale caalamiga ee dhanka waxbarashada nagala shaqeeya ayaa iyagana waxaan leeyahay sanad wanaagsan. sanadkan ayaa waxa uu noqonayaa sanad cusub oo hawlo cusub ay bilaami doonaan iyo shaqo cusub. wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka waramay hawlaha isku diyaarinta galitaanka dugsiyoga iyo waxbarasho iyo barnaamijyada u qorshaysan wasaaradda waxbarashada markale iyo wasiirka. Et pourquoi le MENFOP mise sur un changement de paradigme scolaire. wasaaradda waxbarashada qarniga tababarka xirfadaha waxay sameysay isbedel dhanka iskoolada iyo waliba qaabka dugsiyada waana mid kor loogu qaadayo wax badan sidii loo horumarin lahaa horumarka aadanaha caasimadda waxaana ku jira faa'iido aniga waxaan u sheegay barayaasha agaasimka guud iyo kormeerayaasha ee dhammaan mas'uuliyiinta maamul walba mas'uuliyadooda ku saabsan sidii ay u qori lahaayeen iyo hawlaha lagu dhaqaajin lahaa qorshaha macallimiintaasi iyo koox la soconaysa muhiimadda siinaysa isku dhafka dugsiyada iyo sidii ay mudnaanta u siin lahaayeen soo noqoshada macallimiinta sidoo kale macallimiinta waxa ay garanayaan waajibaadka saaran waxaana ay leeyihiin karti waxa ay ku shaqayn doonaan hab loo dhigay iyo nidaam cusub oo u dejisay wasaaradda waxbarashada qarniga tababarka xirfadaha oo loo jeexay macallinka iyo ardayda ma jirto meel looga beerayo mar dambana looma baahan doono dib u dhac dhanka bulshada ah. wasiirka waxbarashada qarniga tababarka xirfadaha hadalkiisa sii wata ayaa ugu dambeyn waxa uu ka hadlay farsamada gacanta iyo kaalinta doorka ay uga jirto dalka mar kale iyo wasiirka waxaa noo soogtay hadaladiisii Faadumo Cadaawe. Dans le domaine de l'enseignement technique et professionnel, un secteur de grand intérêt pour mon département et pour le gouvernement. wasiirka waxbarashada qaran hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in waaxda tababarada xirfadaha iyo farsamada gacantu ay ahmiyad weyn uga xambaarsan tahay wasaaradda waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha iyo xukuumadda kaas oo qayb muhiim ah ka qaadanaya horumarka dhaqaalaha dalka iyo tawarshadeynta intaba caqabadaha koobaad ayaa uu sheegay in la xaqiijiyo helitaanka cadaalad simaysa ardayda fasalka 9aad ee filyarada kala duwan sidaas daraadeed waxaa loo baahan yahay buu sheegay in la ballaariyo xarumaha tababarada xirfadaha iyo
qalabaynta dugsiyada farsamada gacanta intaba si loo xoojiyo tayada waxbarashada xirfadaha waa in la cusbooneysiiyo buu sheegay tababarada xirfadaha loo soo bandhigayo ardayda wasiirka ayaa sheegay in agaasimka tababarada xirfadaha ee farsamada gacanta looga baahan yahay inuu kor u qaado tababarada xirfadaha ku lug leh suuqa shaqo isagoo iskaashi la sameynaya waxyaha sida gaarka loo leeyahay si ay dhalinyartaasi ay u helaan tababar u sahlaysa in suuqa shaqo ay ku soo bandhigaan xirfadooga aniga kalkaaliyaasheega waxaan ka sheekaysanay buu sheegay wasiirku dugsiga cusub ee lagu magac daray École d'Excellence oo albaabada loo furi doono maalinta bari dugsigani ayaa kii horeeyay noocaasi oo kala ay dalka laga furo waxaana u suurtageliyay in arday waxbarashadoodu ay aad u wanaagsan tahay in dugsigaasi ay wax ka bartaan ardadan ay noqon doontaa kuwa aayo ku yeelan doona mustaqbalka bari kaasi oo loo dhameystiray wax walba iyo qalb walba u sahlaya tayeenta waxbarashadooda hirgelinta dugsigan ayaa uu sheegay inuu yahay hindisaha madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Margeele aan halkan ka hambalyeynay waxa uu intaas raaciyay in uu ku qanacsan yahay in uu kaalin buuxda ka qaadan doono tayada nidaamka waxbarashada dalka ugu dambeyn wasiirku waxa uu ku booriyay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada in ay suurtageliyaan wax waliba oo ka dhigaysa sanadan mid ay ku guuleysan doonaan wasiirka tacliinta sare ee cilmi baarista Dr. Nabil Maxamed Axmed oo wehelinayo gudoomiyaha jaamacadda Djibouti Dr. Jaamac Maxamed iyo agaasimaha xarunta daraasaadka iyo cilmi baarista Dr. Jalaaluddin Maxamed ayaa waxa ay ka qayb galeen shirkii ugu horeeyay ee sayniska iyo teknolojiyadda oo soo qaban qaabiyay ururka iskaashiga islaamka markii uu soo dhamaaday kulankaasi wasiirka tacliinta sare ee cilmi baarista Dr. Nabil Maxamed Axmed ayaa waxa qaabilay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista dalkaasi Kazakhstan Erlan Sagadeef kulankaasi ayaa waxa uu ka dhacay caasimada Astana dalkaasi waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dal gaar ahaan dhanka sayniska iyo waliba teknolojiyadda waxa uu jooga safiirka Ruushka ee Djibouti Dr. Maxamed Ali Kamil iyo agaasimaha xarunta daraasaadka iyo cilmi baarista ee dalkeena Jalaaluddin Maxamed iyo gudoomiyaha jaamacadda Djibouti Jaamac Maxamed Xasan Ayraade kadib abaalmarintii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ee uu gudoomiyay ku gudoomeen dadaalka xoogan ee adeega islaamiga ama nidaamka islaamiga ee bangiyada ee magaalada Astana ee xarunta dalka Kazakhstan oo gudoonsiyay madaxweynaha dalkaasi Nuur Suldaan xogeeye fulinta hay'adda horumarinta urur goboleedka IGAD Maxamuud Macalin ayaa dhammaan hambaliyo gaarsiinaya madaxweynaha jamhuuriyadda ee guusha abaalmarintaasi aniga oo ku hadlay buri magacayga iyo ka urur goboleedka IGAD waxaan halkan hambalyo uga diraya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele kadib go'aankii guddiga oo ka gudoomiyay abaalmarinta Global Islamic Finance Award oo ka turjumaysa dadaalka madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan horudhiga iyo horumarinta nidaamka islaamiga ee bangiyada aniga oo ka faa'iideysanaya guushaasi abaalmarinta madaxweynaha jamhuuriyadda waxa kale oo uu hoosta ka xariiqay deeqsinimada iyo naxariista uu leeyahay madaxweynuhu taas oo marag u abuuri sida uu ugu gurmaday dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay ee dabkii qabsaday xaafadooyinka degmada Balbala kuwaasi oo ugu daaqay guryo dhan 200 oo ay ka faa'iideysteen qoysas badan oo ay hantoodu hooseyso dadaalkaasi hagar la'aaneed ee president Geele uu muujiyay ayaa waxa uu ku helay buri amaan uu ku helanaaday amba uu ku hantay dadaaladaasi aqoonsiga caalamiga ah oo qayb ka ah bulshada oo uu noqday madaxweyne tusaale mudan munaasabad bilo gudoon ah ayaa waxa ay maalintii khamiistii ka qabsoontay xerada ciidamada ilaalada xeebaha ee Djibouti waxaana uu jooga wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane Cabdulqaadir Muuse Halam iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Wacays Cumar Boqore iyo waliba saraakiisha ciidankaasi golano ayaa loogu tahay saraakiil kala ah Fuad Xuseen Abar Maxamed Xuseen Cumar oo ku hantay darajooyin kala duwan dadaalka iyo hawsha qaranku uu igmaday ay ku aadan inay sugaan xeebaha dalka iyo ilaalinta amniga badda waxaa sidoo kale darajado kor loogu qaaday Faatuma Cilmi Aaye iyo Mustafa Ibrahim Ali oo loo magacaabay mid shaqaaliyadnooyo dhakhaatiir oo cusub oo waxa ay xoojin doonaan awoodda xarunta caafimadeed ee ilaalada xeebaha taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Wacays Cumar Boqore ayaa mar halkaas ka hadlay waxa uu hambalyo u soo jeediyay saraakiisha cusub ee galoomadaasi loogu taxay colonelku waxa uu tilmaamay in ilaalada xeebuhu ay ka dhasheen aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan sugidda dhammaan ammaanka xeebaha dalkeena waxaana uu diyaar u yahay buri in ay ka jawaabaan xadgudubyo walba oo la xiriira amniga xeebaha dalka Colonel Wacays Cumar Boqore ayaa hadalkiisa ku soo gunaanaday dadaalka xoogan ee dhanka ciidanku ku hawlan yihiin ee sugidda amniga badaha ee dalka oo uu sheegay in dadaal xoogan ay ku talaabsadeen
caalamkana dalka Myanmar ayaa xarumo laga furi doonaa ku yaala dhanka waqooyi ama dhanka galbeed dalkaasi si ay u martigeliyaan muslimiinta oo la dejin doono xeryahaasi sida ay ku soo waramayaan amba ay soo wariyeen sabtidii maanta ahayd kadib markii la bilaabay xasuuqa lagu hayo dadka muslimiinta 12 maalmood ee ugu dambeeyay qaramada midoobay ayaa waxay sheegtay jimcihii inay uga digayso hogaamiyaha dalkaasi Burma haweeneyda lagu magacaabo Aung San Suu Kyi tirada dadka muslimiinta Rohingya oo ka soo cararaya dalkaasi ayaa u gudbaya 2 toddobaad ugu dambeeyay dalka Bangladesh waxaana ay hadda diradoodu dhan tahay baa la yidhi 270,000 oo qof dowladda Burma ayaa waxaa la sheegayaa in ay 3 xarumood ay ka furi doonto dhanka waqooyi galbeed dalkaasi si halkaasi loo dejiyo dadka qaxootiga ka soo cararaya dhibaatooyinka dalkaasi ka jira waxaa la gubay guryahoodii iyo waliba hantidoodii rabshadaha ayaa waxa ay noqdeen kuwo aad u sii xoogaystay waxaana ka cararay 78,000 oo qof oo gaaray danka Bangladesh waxaa sidoo kale dad fara badan ay lagu dilay intii rabshadahaasi ay socdeen oo lagu qiyaasay 4,000 oo qof hogaamiyaha dalka Burma haweeneyda lagu magacaabo Aung San Suu Kyi ayaa waxaa la soo jeediyay in laga qaado abaalmarinta Prix Nobel oo lagu siiyay nabadda sanadkii 1990 iyadoo ahayd haweeney u ololeysa xornimada dalkaasi Birmaniya iyo waliba xanaanka dimuqraadiyadda dalkaasi ayaa haatan waxaa la soo jeedinayaa kadib maadaama ay ka aamusay xasuuqa muslimiinta dalkaasi loo geystay in laga qaado abaalmarintaasi lagu siiyay nabadda dhanka kale akhbaraadka haddii aan ku sii soconno caalamka tirada dadka ku dhintay dhulgariirka ku dhuftay xeebta koonfureed ee dalka Mexico ayaa sii kordhaysa oo gaadhay 61 qof sida ay sheegayaan saraakiisha dalkaasi waxaana socda howlo gurmad ah waxaana dhulgariirkaasi uu saameyn ba'an ku yeeshay goobaha ay ka mid yihiin Tabacasio Oaxaca iyo waliba Chiapas madaxweynaha dalkaasi Mexico Enrique Peña Nieto ayaa sheegay in ugu yaraan 200 oo qof ay ku dhaawacmeen dhulgariirkaasi oo ahaa mid xoogan isla markaasina dabaylo xoogan watay dhulgariirkaasi ayaa waxa cabirkiisa lagu sheegay 8.1 oo dhulgariirkaasi uu saameeyay guud ahaan wadanka Mexico intaas ayaan ku soo afmeerna war wixii naga soo gaaray dalka iyo caalamka warkiisa xiga intaan isugu iman doono waxaan ugu dhaafeynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh